gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madoobe oo maanta kulana qaatay safiirka dalka hindiya ambassador doctor finder paul iyo ku-xigeenkiisa oo wakiilka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta baarlamaanada labada dal. Kulanka oo lagu gaarisay afgard hordhacu ah m o u oo u dhexeeya baarlamaanada soomaaliya hindiya, qodobadan ayaana kasoo baxay: kow, in dalka hindiya uu siin doono xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya caafimaad lacag la-aana oo si buuxda dowladda hindiya ay damaan qaadayso daweynta xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya; labo, in ciidanka xoogga dalka ee furumaha kusoo dhaacma islamar ahaantan wax lagu qaban karin gudaha dalka si lacag la-aana lagu soo daweeyo dalka hindiya; saddex, in la diyaarin doono duulimaad toosa iyada oo loo marayo xafiiska ra-iisul wasaaraha wasaaradda duulista hawada si loo sameeyo duulimaad toosa oo u kala goosha muqdisho hederabaad; sidoo kale in dalka hindiya uu bixin doono deeq waxbarasho oo lacag la-aana. Xogyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka warramay qodobada lagu heshiiyey. Arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Hindiya, shirkani wuxuu ahaa kii saddexaad ee la wada fadhiisto. Hadda marka aakhirkii waxaa la isla gaaray meel fiican oo ah isafgarad ama memorandum of understanding ayaa la isla gaaray. Memorandum of understandingka ama isafgaradkaasi wuxuu koobayaa uu ka kooban yahay dhowrkan qodob in sheegi doono: in xildhibaanada maaragtay baarlamaanku ay tegi karaan baarlamaanka Hindiya oo waxbarasho iyo maaragtay study tours ay sameynayaan iyo tababaraba. Waxaa kaloo iyaduna la isla garto baarkani heshiiskan qodobkiisa labaad ah, in xubnaha baarlamaanka kii xanuunsada lagu soo daweeyo Hindiya iyada oo wax lacaga aan laga qaadin. Waxaa kaloo qodobka saddexaadu yahay in ciidamada Soomaaliya dagaalada ku dhaawacma lagu soo daweeyey Hindiya iyadoon lacag laga qaadayn. Qodobka saddexaad afraad waxaa ka mid ah wuxuu yahay in capacity building ama taya dhisidda loo sameeyo baarlamaanka, loo sameeyo shaqaale hadduu yahay iyo hadduu yahay xildhibaanba. Waxaa kale oo ka mid ah in iyada oo la maraya xafiiska prime ministerka la isku dayo oo laga howlgalo sidii flight India ka soo baxa Hyderabad ka soo baxa oo Muqdisho yimaada, Muqdisho ka baxa oo Hyderabad taga oo toos ah si loo sameeyo, taasoo baahideedu keenayso dadka Soomaalidu aad India u taga oo ugu taga maxay ahayday daaweyn si loogu fududeeyo in ruutka la furo ayaa lagu heshiiyey. Marka runtii waxana weeye labada baarlamaan waa hordhackani, labada baarlamaan ayaa saxaxaya adeega dhamays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeega dhamays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega dhamays waxa ay ku wadareynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega dhamays uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ibr 1 4 gees.